وزير في وزارة هرمريتا بيرها الصومالي لان احمد مؤمن ساده ايا ka hadlay 80 sodon kaabrood ee laga soo xiray magaalada Borama kuwaas oo kula bisnaa calanka Soomaaliya waxa kala uu sheegay qaybta kale ee dhalinyaradaasi ee hadhay oo ah wiilal la siidayn doona bacda ciidka waxaanu mahadceliye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka aqbalay irkada marka hore waxaanu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo shalay runtii naga aqbalay ergidii aan ugu tagnay golaha wasiirada wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo aniga wasiirka beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga kulmiye ee gobolka Awdal arrintaas oo runtii saacado badan aan halka dood badan uu ka yeelanay gunaanadkiina uu noqday inuu madaxweynuhu markii uu la hadlo jaanka ciidamada booliiska uu noogu yeedhay dibna ergidii aan ugu tagnay runtii iyo dalabkiiba madaxweynuhu naga aqbalay arrintaasoo mar horena madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo golahayga wasiirada gobolkuba aanu mar horena madaxweynaha runtii maalin horena aanu kala sii hadalnay taasoo ahayd dad dhowr iyo soddon gaadhaya oo wiilal iyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluug ee Soomaaliya runtii lagu qabtay iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calanka iyo xaaladiisa haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda madaxweynaha aanu ka dalbannay madaxweynuhu runtii simil gale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa waxaynahay oo dhan wixii wiilaleena waxaanu ka dhignay bacda ciidda marka waxaan u horreysiinay gabdhaha gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada way u jilicsan yihiin hablo haweenku oo rag way ka jilicsan yihiin sidaa darteed baanu madaxweynaha ku codsanay in wixii haweena ay maanta la sii daayo oo saaka subaxii la ooda laga qaadiyey lana geynayo gobolkii runtaas arrintaasi waxay ahayd arrin muxuu ahay aad u muxuu ahay noo dhiirgelisay oo aad u wanaagsan madaxweynuhu go'aanka u qaatay xaaladda gobolka Awdal. Gobolka Awdal runtii ama degmada Borama 1991-kii markii xorriyinta dalka la soo noqonay dagaaladii sogaal wadan ka dhacay Awdal intii Soomaaliya jirtay xaaladdeedu halkii gobolka Awdal maalinta sawirkeeda waa lahayaa maantana sawirka waa lahayaa degmada Borama ama gobolka Awdal wax badan oo runtii intay dowladda Soomaaliland jirtay u koray ha noqoto jaamacadaha ha noqoto dhinaca dhaqaalaha ha noqoto koritaanka magaalada wax badan baa runtii u koray waxay waxyaaba soo noqnoqonaya runtii dhalinta qaarkood aan ka arkayno waxay noqoto waxyaabo runtii ka cajabiya ka nagu noqdayn runtii waxyaaba aan aad u la yaabnay calanka buluuga runtii sidashadiisu qarankan ceebbay ku tahay shacabka reer Awdal iyo gobollada kale maalmaha qaarkood laga arkaba sababtoo ah hadduu faa'iido leeyahay calanka buluuga Soomaaliya ku faa'iido lahayd waad xaaladeeda arkaysaan in qaraxa iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda iyo doorashooyinkii oo ilaa iminka qabsan kari laayihiin halka in taasi tusaale u noqoto ahayd muxuu ahay dhalinyarada reer Awdal iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliland ee calanka lagu arkaba waalidku markay ilmihiisa lasoo xidho dhibaato badan buu dareemayaa cidhiidhi badan buu dareemayaa waxuu kusoo ordayaa mas-uuliyiintii markaa xilalka haysay ee gobolka kusoo ordaya de qofkii waalidkii ma fadhiisanayo waalidku hadda inagu maanta qofka ilmaha dhal u garanaya dhibta ilmihii u leeyahay marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan ubadkooga inaan la khaldin madaxweynaha farmaajo muxuu ahay uu gacan haadiyo dhaliyateen waa la arkay maalintuu ka hadlayay uu yidhi gobollada waqooyi uu inagu tilmaamay mana inagu gobollo waqooyi ahnay jamhuuriyadda Soomaaliland oo madax bannaan oo 30 sano xorriyadeedii jiritaankeeda lasoo noqotay oo calankeegii ay kaamidkii dowladnimadeedu u dhantahay oo maanta lacag gaara leh ciidamo gaara leh xuduudadeedu o dhan sugan yihiin iyo si darteed buu gobolladii waqooyi galbeed uu leeyahay runtii waxaan kula dardaarmayaa waalidka inay ubadka la taliyaan inay ubadka muxuu ahaayey dardaaraan inay ubadkooga ka war hayaan intayna dhibaato gaadhi hayna dhibaatada gelin runtiina laysma barbar dhigi karo maanta stateka Soomaaliland maanta halkay marayso iyo Soomaaliya halkay marayso laysma barbar dhigi karo marka cidda doonaysa dee inay dabka holcay ee Muqdisho tagaan
حق بيقول ينقف كون تبو لكن سومالان وقرر ما ذحبنان لوجن والولي ما يرون تي قبل كعوضة واقي نايتو واقي وهالك نايت تريكي سومالان لقوا أساسي وقبل كي سومالان كعورتي وقبل كليا كوفا إيدي قرر نماذا يجريتان كسومال كوفا إيدي مكان لوجن والولي ما يرون سومالان نحو إن متحرات يو وحياب عن جنين أي رجال عوضة رون تي أبابلا أدان هاي مزورين تي كسو جدي قبل كا أرنتي هالدبانة دا يو وزير دبا هنشر أوردر نسي دين تا تلقي تهرنيت أنا شخصيا يدو ما أنت أرنتي هالدبانة دينا قبلي دي كريتين وزير دو ده بريا سون تاي أو تدكو كلا معاي كلام قيين أي قرح بنيت إن أنا شجرة أوردر نانو لكن أنا إنت أبغى فيكو قاضية وهم بلن قاضية وما أنت شعب كريستو مالان وشيء خير أوضن نقول بهالكن نقول بالله قاضية إن إنان مدحوينا سومالان وحين ما أنت قدم الشركة قدم به أنا أنك مزولين هذا نايو قبل كان كسوج إنه أن أهرتينين قدم به أول لقو قبته مظهرات عالم كبلوكا وحن بالله قاضية وصحفة مرغوبة ليا إن إنان مدحوينا هجمنا سومالان مدن مصبيح عبدي أن وزيرهان دبدم به أهرتينين أو أنا أرجو ودينين إن على إن عالم بلوكا كلو صباح قبل كأوضن أن مدد دقمد بورما محمد علي هذا وراك التلفزيون كما تحبنا نستار رقيسة هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان